السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمن دا وضياشي نشرفت له كحرن جنال كينا سود واد ولا ليال سود واد مالو وناكسن يمقال عصب وحيس له رمضان وناكسن رمضان مبارك مانتوا مالنج وقدم بيسي رمضان كا ألا سبحانه وتعالى وحان كبر ينا إن أونغا يلو كوي لغا حرية ناتا لوغون الدم بدافو فضلغا بشان بركيسن رمضان الله سبحانه وتعالى وحن ويديسنينا إن صون كان صون كيسا أو سنبت أهنغو غارسيو أنغو عافي ما تقبنو إن شاء الله والدين تي نسو برباريي نسو كريي هل كان نلسو إكيسيين وحن الله سبحانه وتعالى أغبرينا عافي ما تام أهي عمر صوبا إن الله سبحانه وتعالى سيو كون عزوم كون مرتقاض جنات الفردوس حدب ولا له قروح بدن أن إسحاسوسينو إن أن قصر لنا حبيب كان محمد اللهم صلي على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد سود وهذا ولا ليال وحان ربا مانتا إن آن إذن لو ذا يوقس عجيب تاسو لغا أركي فائدة دا أي لي ذا هاي حوق لدا أما لا حول ولا قوة إلا بالله حدي آن فسرنو أما آن معنى هيدا قيحنو وحوق إيا حيالد عد له مجرتو ألا سبحانه وتعالى موي يعني وحي حوق إيه إيا وحي حيالد إهبا وحا أي كوكو بيهين الله سبحانه وتعالى وكليا هدبا مقال إيه قساءة حساب بذن أيان مانت إذن كغوضا داوضا مقالك لاغن سارا سي وقاران اسحاب بذن سودا واذا مرلبات إمر سدحاد بذن قساءة مانتا وحيكو سابسن تهاي قبر قبر آن وحي إهد قبر حاس أو لقبو وحي إيه لنولا جرتي أما إيه لنولات فميل كانين كيدا محايا إلي دروفتا أيا آد إيا آد وقعد كيد ومانا سورتا جيلينين إن أي ميل كالاكو نولاتو أو دنتا إيا دروفتا أيانين كيداكو كاليفتي كبادنا مركا إيا رير كالانولاد وحادا عذي إن عليسيو آد إيا آد وفربادن وكو هيستا قوريغا أحادي أي أهان لهيد شقادا شقادا إن أيادا كيليغيد إيا قابانيسو ويلك وحاجر قبلا رشتاي ويلا رشتاي هابا قاباتا محمي وحوال بأي هجاجيسو إن تالها ليلا دهو sida miya wax u hagaajisay sida miya wax u qabatay in ilmihi laga dilo oo intii ay shaqeynayso aan ilmihi laga haynin in la dhibaateeyo in la faquuqo yaani nolol aad iyo aad u adag ay gabadhan ku nooleed wuxuun Alle subhanahu wa ta'ala siiyay ilmo yar oo isku nugnuug ah ilaa shanta ayay ku dhashay gurigaas mar walba ay xanaaqdo mar walba ay bax isdhaahdo ilmahaas ayay fiirisaa oo wax isdhaahda adiga maanta waxaan dib kan aad u dul qaadan la adahay miyey ciyaalkaaga yar yar u dul qaadan karaan mar un waas ka bixi doontahay iska sabar sidaas ayay ku nooleed gabadhan hadii ay dul qaadatay oo ay sabartay dhibaatadii iyo dibkii ayaa ku siibatay in ninkeedii warbeena loo geeyo in maalin walba lagu jiro xitaa heer wuxuu gaaray oo familkiisa iyo walaalihiis intuu soo raaco u dhaho maxaa sidaan u sameeyay maxaa saan u yeeshay gabadhan aad ay iskaga oon jirtay marmar ayaa intay xanaaq waxay aadi jirtay guriga hooyadeed iyo aabaheed kadibna waalidkeedii ayaa dhihi jiray iska sabar waa laga bixi doonaa duruftaana gabadhan sidii ay u yinis waa ay dashay hadda waxay u cabsaneysaa caafimaadkeeda waxa ay ka baqaneysaa sidii ay u ooyneyso oo iskula hadleyso in stress intu ku dhaco oo maskaxdeeda ay beesho sidaasna ilmaheedu ku dayacmaan ayadana ku dayacmato gabadhan hadda waxay gaartay go'aankii ay ku bedeli lahayd nolosheeda ayay gaartay waxay u tagtay reerkeeda waxayna u sheegtay in ninkan ay sarabin hadii ay wax walba sameeyaan ay soo laabaneenin waxay reerkeeda u sheegtay in ay isdeeli doonto hadii mar dambe lagu qasbo in lagu celiyo gurigaas oo nololba ay ka qoosatay ciriiri aad iyo aad u farweyn ay dareemayso hooyadad ayaa soo dhaweysay waxa ayna tiray isbuucyo inta iska joog inta iskaga nafis aniga ila joog ilmaheediina waa ay ka soo tagtay oo waxay uga soo tagtay
ninka dhalay iyo walaalihiis iyo waalidkiis ayay ilmihii oga soo dhaqaaqday oo ay oga soo tagtay intaa markii ay dhaceen gabadhan hooyadeed ayaa niyada u dhisay waxay tiri Alla subhanahu wa ta'ala bari in uu ku mariyo meesha wanaagsan waxaad samaysaa xawqala badi ama laa xawla walaa quwwata illa billah insha Allah Alla subhanahu wa ta'ala faraj ayuu ku furi doonaa oo meeshii ku wanaagsan ayuu Alla subhanahu wa ta'ala ku marin doonaa gabadhii sidii ayay samaysay waxa ayna bilowday in ay akhriso xawqalada ama laa xawla walaa quwwata illa billah waliba si aad ayay ugu xeel dheeraanaysay 5,000 oo mar ayay akhrin jirtay maalin walbo waxay ku celcelin jirtay laa xawla walaa quwwata illa billah oo macnaheedu yahay xoog iyo xeelad cid leh ma jirto alla subhanahu wa ta'ala muhi way ku celcelin jirtay ilaa iyo 5,000 oo mar ayay gaarsiin jirtay maalin walba alla subhanahu wa ta'ala ayaa fadli iyo karaamo iyo nafis u soo dajiyay gabadhan maskeenta ah ee dulmiga lagu hayay markii ay akhrinaysay xawqalada halbil ayaa waxa dhacday maadaama ay gurigeena ka soo maqneed oo ninkiina arkay ilmaha iyo dhibaatadooda uuna dareemay wixii ay ka heysay xaaskiisa ayaa ninkii wuxuu go'aansaday in uu gabadhiisa ama xaaskiisa guri gooni dajiyo guri ayuu u soo qabtay gooni ah oo iyada u xiran oo kooban ilmihiisi ayuu geystay xaaskiisa ayuu wacay waa u reel geliyay waxa uuna u sheegay in mar dambe aysan la degi doonin waalidkiisa oo gurigaas ayada ay xorka u tahay oo goonida ah ay ku noolaan doonto sidaas ayay gabadhii gurigeed ugu soo wareegtay ninkeedina wuxuu u noqday nin wanaagsan oo baari ah oo caawiyo oo ilmaha markii ay shaqeynaysa ka qabto oo shaqada la qabto Alla subhanahu wa ta'ala ayaa u soo cabiidiyay nololtii hore ka wanaagsanna waa ay gashay sidaas ayay nolosheeda isku bedeshay waxa ay islahayd gurigan iska burburay ilmahan iskaga tag taasoo dhibaato ku noqon lahayd maadaama uu Alla subhanahu wa ta'ala awlaad siiyay laakiin Alla subhanahu wa ta'ala markii ay isku xirtay oo ay bariday oo ay akhrisay xawqalada ama laa xawla walaa quwwata illa billah oo micnaheedu yahay xoog iyo xeelad cid leh ma jirto Alla subhanahu wa ta'ala mooye ayaa waxaa dhacday in gabadhan ninkeedii oo meel gooni ah dajistay nolol cusubna ay u bilaabatay ayna heshay guri ay iyada xor u tahay oo wixii ay rabtay ay hagaajinayso waxay rabtay ay qabanayso ilmaheeda meeshay rabaan ay u marayaan ma jirto cid ka dilayso sidoo kalena ninkeedii waxa uu noqday nin wanaagsan oo baari ah oo la adeego oo shaqada la qabto ilmahana la hayo sidaas ayay noloshoodii ugu xasashay reerkan Alla subhanahu wa ta'ala gabadhaasna sidaas ayuu kurbadi uga fiiday ayada iyo awlaadeedana ma aysan kala fogaanin oo nolol qurux badan ayaa u bilaabatay haddaba walaalaha quruxda badan dikriga Alle iyo xuska Alle qofka laazima ee saaxiibka ka dhigto marna ma hoogaayo mana qasaarayo ee aan ku dadaalno mar walba inaan xusno Allahiina abuuray Allihii adduunkan iyo koonkaana keenay waan liibaani doonaa insha Allah waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan muuqaalka halkan haddii aad soo gaartay fadlan ha ka bakhiilin in aad like saarto haddii aad horey noola joogto waad mahadsan tahay haddii aad nagu cusub tahayna kusoo dhawow channelkeena oo kusoo biir gambaleelkana furo si aad u noqoto daawada u horeeyo Ramadaan wanaagsan Ramadaan mubaarak maanta waa maalintii ugu dambeysay ee Ramadaan Alla subhanahu wa ta'ala waxaan ka baryaynaa in uu nagu arzaaqo jannatul firdaws عيد وناكسن عيد مبارك ولا لها قروح بدن الله سبحانه وتعالى هنغا أقبله أعماشي وناكسند اي أنسو سمينة إن شاء الله هنا نغا ديكو كوا بشان لوغو دن بدافو مروال بنا حسوسنا وقوها إلوبين إن والدكي كسو برباري كسو كوريا جهدكي سكو كسو بحي إن آد أدعيسو كن علعلي رب اغفر لي ولوالدي رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب اغفر لي ولوالدي رب ارحمهما كما ربياني صغيرا الله سبحانه وتعالى والدين تينها لو ديستو انت حنون سنة الله عفمات تامسيو انت عفمات قبتنا الله سبحانه وتعالى عفمات كو زياديو انت والدين تو دايد متين الله سبحانه وتعالى هاونا حريستو هنكو عزومو جنات الفردوس الأعلى وما هتنتهين ولا لحق روح بدن والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.